وفتي كسعد دلك سومالان ومالمي هو دنبيه كسوغنا دلك جمهورية دي جبوتي ووركا عي وزير كوزارة دا بوسا عي اسكارسين دي سومالان ايامان تاو حافيس كيسا كو قابل او كونا لغاتي وزير كوزارة دا ورفافين تا اي بوسا هي دلك جمهورية دي جبوتي وحانا كولان كاسي كوهن يلبد وزير حقيقة قد وزارة دا ورفافين تي دلك جبوتي زفيركا سومالانو فردية جبوتي زفيركا دلك جبوتو فردية سومالان كولان كاني ولغا هالي سيدي لو حوچين لا حيري كاكرد حيية سومالان يه جبوتي ايدان كا تكنولوجي دي اسكار سينتا ايا مركو كولان كاسي صورة ما دي وحا ورباين تالا هالي عدوال الشيخ عبدالله وزيركا وزارة دا بوسا هي اسكار سينتا يه سومالان وغورين فافاهين كبيحيي زفركا و سومالان وغاك اعتمي او جبوتي وكو تغي يو كولان كان اي لقاتي وزيركا وزارة دا بوسا هي سيدو كلا ورفافين تي دالك جبوتي جيدة دا بوقشة دي دو حوي اينا نو معرفتي لبدا دولة دو دي سومالان يجبوتي كور شقيان اريما اسكار سينتا بوس دا يو انفورميشن تكنولوجي او اين معرفتي سليل لو هرمرين لها ركا واحن كهل ناي بوقشو وحن كنا مت بوقشو حن كهل مرتقاد رسمية وزير كان ورفافين تيو سكارسين تي جيبوتي مركا وان مكوا حن قبل الشركة كواد كلي ان عريمان السعودي نصف عم بنو قوة هذا لي عاد بنو نصف هني بوست سومال لان هرتين مكوا وحن بلوني اديك بوست اللي عم هدول ده حن وروح يجينا انه بلونه اديك بوست هي ودك جودي هيسا waxa kale oo wajiga istaxaade in aan gacanta ku hayna tan aan bilowno booste dibadda hawshii ugu horeysay waatan maanta aan u joogno wadankeena walaalahan ee Djibouti qodobada aan ka hadalnay waxa ugu horeeyay markaa waa inaan u yeelano iskaashi guud labada wasaaradood wada shaqeeyaan ximaarkteen oo hawlaan wad galno talabaad waxaan ka hadalnay sidii iskaashiinta markaa waxa xidid iskaashiinta u jireen kor si qaadno boostna waxa ahayd arrin aad iyo aad u muhiim ah iyadana sidii boostan ugu wada shaqayn lahayn baan yankoo dhankooda iyaguna waxa ka hadlay xiriirka cudoon ee ka dhexeeya dalalka Jamhuuriyadda Djibouti iyo Soomaaliland iyo wada shaqaynta hufan ee dalalkaasi ka dhaxaysa Zafiirka Soomaaliland u fadhiya dalka Djibouti Ambassador Abdiftah Saciid iyo sidoo kale Zafiirka dalka Jamhuuriyadda Djibouti u fadhiya Soomaaliland Ambassador Hussein Umar Kawaliye wax lagu farxo in maanta runtii laga wada hadlay isgaarsiinta booska Soomaaliland iyo Jamhuuriyadda Djibouti si wada shaqayn lahayn ama iskaashi dana qoto xagga tababarada saa wasiirka uu sheegay marka runtii waxaan leenahay wasiirku soo dhow dalkaagi hooyo dalkaagi labaad baad timid runtii waana ma aha markii horeysay ee Soomaaliland xiriir maanta xaggan boosaha iyo ama ICT-ga noqoto waa xiriir soo jireyna wasiirku runtii waa anbaqaadaya waanu dhameystirayaa xiriirkaas oo socday xiriir badan runtii way jireen oo adiga booqashooyin badan baa wiiga hore jiray wasiirro badan oo Soomaaliland halka yimid oo dhigooda la kulmay marka runtii waa laba dal oo jaar oo walaalo oo dhaqan dhaqaale runtii ka dhaxayo waxaan leenahay runtii halkaas aan ka sii wadaynaa duulaha ilaah inaan wada shaqeyno inaan ka wada shaqeyno horumarka iyo wax la wixii ay shicibku u baahan yahay khaasatan bulshada rayidka waxay ka mid tahay haddaba il buftiga maanta aan socodkan aan u socolno sidaan u ballaarin lahayn wada xiriirka iyo sida ummaddu isku dhexgeli lahaayeen ee boosaha iyo warfaafinta iyo maxaan ku raaday tiknoolojiyadda ee telefoonada ta ugu horreysa waxa weyn horta boostu waa wax muhiima ummadda u baahan waxa loo baahan yahay inuu nin walba wixii loo diray alaabtii loo diray iyadoo sugan oo nabadgelyo ku helo una una u baahan wax dhibe loogu soo dhiibo isku soo duubo guftigani ka socda dalka Soomaaliland ee ku sugan dalka Jamhuuriyadda Djibouti gaar ahaan caasimadda dalkaasi ayaa waxa uu safarkood u salka ku hayaa sidii loo xoojin lahaa xiriirka tiknoolajiyada iyo isgaarsiineed ee ka dhexeeya dalka Djibouti iyo Soomaaliland isla markaasina goobo muhiim ah looga gaari lahaa sidii loo xoojin lahaa xiriirkaasi dhanka tiknoolajiyada ee ka dhexeeya dalalkaasi waxaana si gaar ah iyo inta badan baa ay kulan la qaadan doonaan mas-uuliyiinta dhanka tiknoolajiyada iyo isgaarsiinta u qaabilsan dalkaasi Jamhuuriyadda Djibouti waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal wararka muqbahiya caalamka badaa Stone 4 TV